bil fadlan inay soo duco inay soo baa inay baahi iyadoo tukanayso kale ayuu ku kaataa. Waxaa haysta warwar xalkiisu ku adag yahay. Foosiye Cige waa hooyada qoys danyaraha oo ku nool xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka sahriibsay inan ay dhashay, taasoo magafayaal ku haystaan dalka Liibiya. Ummadda Soomaaliyeed waan u duceynayaa meel ay jooganbe. Waxaan hooyo dhibaataysan oo baahan baan ahay inanteedi ma ka fahaysto. Waxaan caruur agoonan haystaa, 3 sano mootan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahayga waxaan ka baryayaa yaa inay soo caawiyaan. Aad baan u dhibaataysanahay. Jingadaasaan ku jira wax adduunyaa iyo wax aan haya midna ma jiro. Walaalahayna way dhammaadeen, keligay baan taaganahay. Marka waxaan jecelahay inay soo caawiyaan sida Ilaahay laga rajaynayo inay soo caawiyaan. Iyagana waan u duceynaya bil fadlan inay soo duco inay soo baa inay baahi. Inay soo caawiyaan baan doonayaa. Gurigan hadda iga dambeeya waa halka ay degan tahay qoyska ay ka dhalatay inantan tahriibka ku maqan. Deriskeeda oo aan halkan ku wareysanay waxay ka warrameen fariimaha kala duwan ee kaga imanaya magafayaasha gacanta ugu jira inantaas tahriibaha ee ku sugan dalka Liibiya. Wuxuu raadaa mar wuxuu raadaa iyadoo tukanayso kale ayuu ku kaataa. Ukaadu ku durqabtaa mar walba wuxuu ku raahdaa ninku haddaad inanta aad hore ugu soo diri weyda lacagta aad ugu soo dhaqsan weyda waxaan sameynayaa dee waxaan maqan nolosheeda u maqan soo garan marka kulli haddaad iminka aanad dee hore aanad ugu soo dhaqsan mar wuxuu soo qabtaa 3 cisho mar 2 cisho mar wiig buu soo qabtaa marka mar walba wuxuu raahdaa haddaad inanta aanad si degdeg aanad uga soo bixin lacagta ya dee anigu nolosheeda u maqan iyadaana dee kala jarjaranaydaan dee maaragtay lacag ka dhiganayna gabadha waxa la foosiyaciga waxa weeyaan waa jaalka ayaga ilaahay dirtii ayaan idin la hadlayaa waxa weeyaan inantaasi agoon bay haysataa inayad baa ka tahriibtay habasa ahaatee waxii wax ilaahay uu ogmayo waxay ogtahay ma jirto waa dad iska baahan waa dad iska jilicsan waa masaakiin ilaahay dirtii dadka muslimiinta ayay u badisay ilaahay dirtii uu soo eega 35 kun oo dowlad baa la yidhi ceelo uma maqna ceelo uma qodna cilna uma maqnaa waxa weeye cid walba tol iyo ehelbo way dhex marta iminka aqalkaygiba iga dhex yeedha iyadii ooyeysa waxaad yeeshan ilaahay dirtii gabadha way xanuunsanaysa waxaa saarni waa abaada dee markaa ilaahay dirtii inaad u caawisaa muslimiinta iyo muslimiinta dadka walaaca haysta hooyadan inanteedu ku jirta gacanta magafaha qoyskeedu waa dan yar aan awoodin bixinta lacagahay ka rabaan magafayaashu waxaana ay ka codsanaysaa dadka muslimiinta ah inay ka taageeraan bixinta lacagtaasi. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.